halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa mowjadaha gaagaaban efemyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com duur wanaagsan dhegaystayaal qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo cambaareen dusha uga dhoobtay dowladda israa'iil booliska dalka maleysiya waxay weli dabagal ku hayaan ra-iisul wasaarihii hore ee xilka ka tegay najiib razaaq barnaamijkii waayaha nolosha isbuuclaha ahaa haweenka magaalada godayna waxay ka raysteen shaqadii badneed ee ay raggu ku eegan jireen da wixii la qabtay aroorta salaada subax isaga iga horka camarkii toosiyan toosan igu hor tukada intaan tukanayo kaldhiga dabka shaaha uu saaraa wii soo gargaaraa biyuhu kale wii soo dhaamiyaa caruurtii ilaa ama bixiyaa qur-aanka iyo wuu diraa iyo waxbarashada waxbuu ila qabtaa barnaamijka waxaa soo saaray cabdiqaadir yuusuf cali warkiina maanta diyaar waxaa la ahaa axmed nagaash